Hi, kulligin, shalom, soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan ahay ex muslim faafiya masiixiyadda. Magacaygu waa Shani Gaabo, kanina waa ninkeyga Shiina Gaabo. Soo dhawaa amore. Mahadsanid amore, aad ba umahadsantahay. Walaalahan daawanayna aad baan ugu mahadcelinaya daawashada aana daawanaysaan. Rabbiga ha idin la jiro kulligiina meel kasta aad joogtaan. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samayso YouTube-keena Somali Christian TV si aad u ogaato waxa bahda Somali Christian TV mar walba ay samayso, gambalaalkana u ruxso si aysan waxba aysan ku dhaafin. Rabbiga mahadle, nimco inaba hanugu badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Yesuus Masiix. Aamiin. Yes, walaalahan waa salaameynaa intana la joogta soo dhawaada. Yes. Aad baan idin jecelnahay, waana arrin waqti xiiso leh mar walba markaan kulanno oo aan wada qaybsanayno cashar wanaagsan ama topic wanaagsan ama wadahadal wanaagsan. Aad baan maarta u xiiseynaa. Haddii aad su'aalo aad qabtaan intana la joogto ama maarta war ahaysaan noogu soo qora comment sectionka nagu soo qora meesha maarte lagu wada xiriiro, wixii aan ka jawaabi karno ka jawaabeyna. Haddii comment ay tahayna maarte waa mahadsantiin. Haddaan soo wici kartaana telefoonka meesha ku qoran waa naga soo wici kartaan. Rabbiga aad barakeeyo. Aad iyo aad badan ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaa walaalaha qolka nasii sugaayay dhammaan. Waxaan ku soo dhaweynaa magaca Rabbi Ciise Masiix, Amina oo ku salaamay, Bobby the Boss Lady, Tony, Amal Alexander, kulligiin soo dhawaada oo kusoo dhawaada magaca Rabbi Ciise Masiix. Farxad ayay noo tahay maanta in aanu ku wada hadlayno maxay ahayd Soomaaliya inaysan ahayn boqolkiiba boqol muslim, mar dambe ayna sii ahaanayn waddan muslim inuuna ahayn, dadkiina muslimkii inay ka baxeen. Waxaan sheegay wadaadadooda kulley waxay dhaheen waa shiina maxaa ka dhihi lahaa. Annaga maxaa kuu saas dhahayo, culummadii Soomaalida muslimka ah ayaa caddaysay, wadaadadii, sheekhyadii, imaamyadii kulli ayaa yiraahdeen waqtigan aan joogno xaqiiqda sida ay tahay inaan wajahno waaye ma aha Soomaaliya waddan boqolkiiba boqol muslimna, ayay yiraahdeen. Tirakoob oo buuxinana ma aysan siinin, laakiin way caddeeyeen inaysan boqolkiiba boqol aysan muslim ahayn. Taasi anaga aad bay noo farxad gelinaysaa, maadaama anagu aanan ahayn muslim. Dadkeenana maartay ay qiraayaan ama wadaadadii waaweynaa ama culummada ay qiraayaan in Soomaali aysan boqolkiiba boqol muslim aysan ahayn. Waa dareemi karaysaa idinka nala joogaya annaga inaan Soomaali nahay, haddana aanan muslim ahayn. Marka Soomaali waan nahay, laakiin muslimmanii. Soomaalinimada waa wadaagnaa annaga iyo dadkeena, laakiin diinta ma wadaagno saa awadeed. Farxad bayna gelinaysaa in dadku ay qiraan ama imaamyadii iyo sheekhyadii ay qiraan in Soomaaliya aysan sii ahayn waddan boqolkiiba boqol muslim ah. Qaar waxay yiraahdeen Shaaniya, qaar baa waxay yiraahdeen 25 ilaa 30 boqolkiiba ayaa ka baxa sanad walbaba. Aynu u badan yihiin dhallinyarada. Dhallinyaradaasoo dhallinyarada caadiga ahaa, laakiin dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha gashay ayaa kasii baxaya, ay yiraahdeen. Waa sidaa culummada qaarkood ay sheegeen. Annagana waa ku farxaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwaasi kasii baxay intooda badan ayagan inay soo helaan waddada dhabta ah ee jidka toosan ee Masiixa si ay jannada u wada aadaan, waayo way ogaadeen in waddadaas hore ee qaldanayd waddo cusub Ilaahaynu u furo oo ah waddada jidka keliya ee jannada lagu tago oo ah Ciise Masiix. Soomaaliyana adiga Soomaalinimadaadana kuma xirna. Soomaali baa tahay, waa inaa ahaataa muslim. Waxaas waa qalad. Soomaalinimo iyo muslimnimo iskuma xirna. Soomaalinimo waa dhalasho aa u dhalatay waddankaaga, muslimkana waa diin, waa caqiido oo maxayta la nici karo, la jeclaan karo. Marka dad badan inay ka baxeen, annagana aan ku jirno, wadaadadan ay qirteen wax farxad weynoo ah waaye. Waxaan rajaynaynaa waddanka dhanba inay noqdo boqolkiiba boqol Christian, waayo Christianity-ga waxaa lagu helaa jidka jannada. Waa jacayl, waa nabad, waa naxariis, waa badbaado. Uma baahnin maaragtay dhaqankaas kale iyo waxaa naloo keenay iyo bugaag kale to af carabiya waxaan la fahmaynin iyo meel aan rajo lahayn, hope jirin oo lagu leeyahay Ilaaha ku cadaabaya intaa lagu geynaa qabriga lagugu sugaa xanaaq iyo dhibaato. Marka laakiin Ilaaha runta ah waa jacayl. Ilaaha runta ahna waa jidka Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu dhahay aniga unbaa jidka iyo runta iyo nolosha samaashiina qofna jannada masugan. Marka jidka runta in la wada yimaa. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanaa soo dhaweynana Soomaalida in ay muslim ka wada baxeen. Qaar waa Christian, qaarna waxay noqdeen 80s, qaarna diimo kale qaateen. Yaa shiina sax maho? Yaa marka yaa ya waa run. Soomaalida waa kasii baxayaan, islaamnimadii way kasii tegayaan. Rabbigaana mahad iska leh, annagana waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan ku wada hadalno dadkeena, inaan u sheegno in Soomaaliya taariikhdeeda hadda aysan bilaabanin. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, qaarkood ay rumaysan yihiin in markay arkaan habdhaqameedka ama maaragtay dharka ay labisan yihiin Soomaalida, in Soomaaliya weligooda sidaa ay ahaan jirtay. Hadda marka Soomaaliya Yurub ay timid, waxaa arkaysaa dadkii inay maaragtay ay dumarkii qaasatan jalaabiib ama qimaar waaweyn ay xirteen, raggeena gar waaweyn la baxeen oo dharka carabta ay gashteen oo maaragtay garkii la diistay oo maaragtay shaarbihii la xiiray, habqaasaa loo labisanayo. Marka Soomaalida marka la arko, dadka badanaana ayaga laftigooda waxay isku maleeyaan dhaqankooda sidaa uu yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaalka sokeeye intuusan dhicin ka hor,
Somali maxay ahayd isla uu ekay baan rabnaa inaan kaga sheekeyno wax yar sax sax yaa waxaan u kal qaadanaa saddex qodob dagaalka intuu na dhicin sokeeye ka hor waddankii nabadii markuu ahaa waxa laga yaabaa qaarkiin inaa yaryareedeen qaarkiin ay jirin qaarkiinna ay dad waaweyn ahaayeen intaan ka ognahay ama qisadii wixii aan ka ognahay ka sheekeynayna iyo maxay ahayd dagaalkii kadib waddanku soo isku bedelay iyo waqtigan hadda xaadirka ee la leeyahay 130 soomaalida way ka baxeen muslimka la leeyahay marka saddexda qaybood oo kala qaybinayna dagaalka sokeeye ka hor soomaaliya waddan jiruu ahaa oo xorriyadiisa qaatay 1960-kii saa la socotaan idinkaba lixdankii ilaa dagaalka sokeeye intuu dhexaysay wuxuu waddanka ahaa waddan xor ah oo isaga ismaamulaya wuxuu lahaa dowlad buu lahaa inkastoo ay laba dowladood ay jirtay dowlad maaragtay maxaa military ah iyo dowlad yaroo ka horreysay laakiin dowladda militariga ayaa waqti badan haysatay soomaaliya oon u talinaysay marka waddanka ay u talinaysay dowladdaas militariga ah oo siyaad baran madaxa uu ahaa waddanka magac ahaan muslim wuu ahaa laakiin dhaqan ahaan iyo maaragtay qaab ahaan islaanimada ma ka muuqanin waddanka way jireen masaajida way jireen haddana kaniisada way jireen dadkana maaragtay qof walba meeshuu doono ayuu aadaayay qofkana goortuu doono ayuu tegayaa masaajidka goortuu doono soomayaa wuxuu doono sameynaya qof ku mashquulsan qof kale ma jirin qofka magac ahaan muslim wuu yahay laakiin qof kaleeto oo maamulaya isaga ama macnaa toosh ku haya ama ilaalinayo ma jirin qof walba wuxuu ahaa xor ayuu ahaa nolol waxaa lagu noolaa xorriyad leh kuleeyay aniga waxaan xasuustaa dadka inay dhallinyarada habeenkii inta iska wareegaan waqti dambe guryada kusoo laabtaan ayagoo nabad ah qofna qof kaleeta ma dhibaayo qofna qof kale ma fiirinaayo waayo waxaa jirtay dowlad macnaha fiican oo xoog leh oo shicabkeeda u danaynaysa inaan lagu xadgudbin qofna diin ahaan loogu xadgudbin kalar ahaan iyo maaratay qaab ahaan loogu xadgudbin nin inuu yahay naag inuu yahay loogu xadgudbin qof walba xuquuqdiisa ayay ilaalinaysay dowladdaas markaa jirta sa aniga aan u ogaa inta anaga aan ka warqabno wax marka qof walbana siduu doono u labisanaya khaasatan dumarka haddaan ka hadalno dumarka ka waranshaanaya habka u labisan jiraa gabdhaha yarka iskuullada markay aadaan gabdhaha yarka kolley aniga maxay tahay iskuulka markaan dhiganayay maxay tahay inkastoo noo yar kasoo tegay soomaaliya iskuulka markaan tago runtii waxaan ku tegi jirnay maxay ahaytay guunayn gaaban iyo gacmo gaab shaati gacmo gaab waxaa lagu tegi jiray sarwaallo qaar dugsiga dhex dhiganaya sarwaallo iyo shaati gacmo gaab timaha way u fiidnaayeen gabar timaha daboolays haddii la arko iskuulka waa lagu soo oriyi jiray heerkaasa la maraaya mana laisdi dabooli jirin runtii aniga qiso waxaan xasuustaa maxay tahay anigoo yar aan hooyaday qaanadeeda anoo ku cayaaraya dharkeeda fiirfiirina waxaan ku arkay shaashash qurqurux badan shaashkan waa iska taqaanaa gabadha marka la guursado sabalitiga madaxa loogu xiro waayo oo 7 maalin kadib calaamad waayo timaha loo saaraa markaasaa inta mid qaatay a madaxa ku xirtay waxaan xasuustaa hooyaday anoo 7 jir ah in aad u maxaytay kumay farxin weyn ka xanaaqda waxay tiri maxaa u daboolaysaa madaxaaga timahaaga naag weyn maa tahay oo maxaytay la guursada calaamad camal maxaa kuu xiray ka tuur anoo ilmo yar ah waa iskaga ciyaara waa taqaanaa ilmaha yarka inay jecelyihiin hooyadood makeupkeeda ama inay sideeda kale sameeyaan marka laakiin markii aan maxayta meesha joognay ma aan arkin waxda daboolan duqooshinka iyo dadka waaweyn unbaa timaha daboolan jiray garabsaaraa la qaadanaya diraci garabsaaraa la xirinaya dhaqankeenu wuu qurux badan yahay waddankeenu wuu qurux badan yahay soomaalida gabdhahooda way qurux badan yahin dumarkii rag iyo dumarba way qurux badan yihiin dhaqankeenaas quruxda badan ayaanu ku joognay meesheena wax ka sheekeynaa kristaan ani ma arkin kolley kolley inkastoo aanan siyaasad iyo dowlad iyo aan qof maxay waxyaalahaas ku dhex jirta aana ahayn oo aan aad u yaraa marka aan joogo kolley intaa xusuusto ma arkin wax la leeyay kristaan waay ama la erina shiin adi ma aragtay maya laakiin kaniisad way ka dhisneed kaniisadna way ku taalay lakiin dad laleeyahay kristaan oo kristaannimaha lagu dilo maya ma jiro ama laleeya waa ites ilahlaawo a hala dilo laleeya ma arkin marka waddanku xuskaa waddan nabad ah waxaa imaan jiray dad badan oo waxaan arki jirnay cadaan ah oo jooga meesha ama dalxiis u imaada ama ka shaqeeyo klabiyoyna ku yaalay alyar maqaayadaa ku yaalay shalemoyna ku yaalay tiyaataraa ku yaalay gabdhaha si rabaan ulabisanaya sida waxaan ulabisanayna sidan yurubiyaanka ee ulabistaan ulabisan jirnay iyo dhaqanka soomaalidana wuxuu ahaa dirac iyo garabsaaro ahaa maradan weyn ma ahaan jirin yaa marka waxay ahayd nolosha aad iyo aad ayay u fiicnayd waqtigaas runtii waa waqti aan tabay aan dhihi karo ay wish inaan ilmaheenu tusi laheen waqtigaas waddankeena intaan geyn waddankan uu ahaan lahaa sidii waagi hore oo kale laakiin hadda waddankii shaaniya haddii waddanka nabad uu haysto xorriyadna way jirtaa horumarna waddanka uu gaarayaa dadkana maarata way isjeclaanayaan dadkana isku kalsoonaanayaan aniga waxaan xasuustaa asxaabta agaarahayga degan oo dhan waxaan isku naqaanay keliya waxyaabahaan wada qaybsanayno asxaabaan wada ahayno guriga rabtidaa gelaysaa
gurigaartii Soomaalnimo lagu wada joogay kulli dadka waa soo jacayl dhalinyarada oo isla wada ahayn ee marba qof walba guriga doona ka soo cunteena saaxiibkiisa u tagaaya dadka dhan wasu dhex jireen aniga waxaan ahaanay dhalinyarada kubada cagta aad u ciyaar jiray jacla saaxiibadeedana inta saasay wada ahaayeen marka xaafadaha kubada ku ciyaar jirnay marba xaafada la tagi jiray si nabada kubada loo soo ciyaaraya ama banooni loo soo ciyaaraya marka banoonigana wax xor baa loo ahaa wiilasha kaliya ma ciyaari jirina gabdhahan way ciyaari jireen koox walbaba oo kooxaha dhisan waxay lahaayeen kooxda wiilasha kubadda cagta gabdhaha kubadda cagta kooxda wiilasha basketka iyo gabdhaha basketka volleyballka wiilasha iyo gabdhaha orodka wiilasha iyo gabdhaha marka dhalinyarada noocii doona ma ahaadaan sportsku ka qayb qaadan jireen waxaa dhisnaa garoon waaweyna dhisnaa waa taqaanaan kulley garoonkii la dhahay stadi kone iyo mid walba weyn oo la dhisay oo la yiraahdo garoonka stadi muqdisho ama maaragtay tuuladii sportsiga meesha la dhahay garoon aad u weyn oo qurux badan oo laga dhisay meeshaas marka aniga kubaddan jeclaa kubaddan waa ciyaari jiray marka qaarkoodna fiiri xorriyaddii say u wanaagsan tahay intaa baxdo waxaa tegaysaa xeebta tegaysaa xeebta liido ama waa dabaalanaysaa ama kubadda kusoo ciyaaraysaa waa wadankeena xorriyaddaas uu lahaa yaa qof kugu mashquulayna ma laha xeebtaas iska tegaysa ama dabaal hadaa rabtid ama kubad iska ciyaar hadaa rabtid lugahaysa kusoo noqon karta hadaa rabtid haddana qof ku dhibaayo ama kugu mashquulaayo ama ku dhahaayo xaggee aaday ma jirto masaajid muxuu maaweys qof ku dhahayo ma laha maxaa u soo mooyeys qof ku dhahayo ma laha adigii ilaahaaga ayaa idinka dhexaysay diinta laakiin waxyaabaha kale dadka la wadaago waxay ahaayeen nabad inaa naga wada dhexayso ixtiraam inoo naga wada dhexeeyo iyo maarata wada shaqeyn haddii la shaqeysana dadka ka wada dhexeyso marka soomaaliya way ka jireen shaneemooyin waaweyna ka jiray oo aad u tiro badan tiyaatraa ka jiray tiyaatar weyna ka jiray tiyaatar nasiyonaal la dhahay markaas iyadaa xaafad walbana garoomo football ay lahaayeen oo ku ciyaaraan basketball loo sameeyay xaafad walba waxay lahayd garoon basketball lagu ciyaaro gabdhaha iyo wiilasha ay ciyaarayaan marka xorriyad baan haysana waddanka markuu nabad haysto nolol baa dadka u taala nolosheena farxad bay keentaa farxaddaasay dadka dhan ku wada noolaayeen iyadoo qabiil iyo qabyaalad madna aysan jirin oo dadka dhan wada nabad ku wada noolaayeen aniga taasaan usoo joogay kulley aan maaragtay markhaatina ka ahay aan qirayaa in soomaaliya dagaalada ka hor meel wanaagsan oo fiican ahayd waxaan kaloo sheegayaa shaaniya aan aad u xusuustaa iskoolada la dhiganayo laga soo bilaabo dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare jaamacad lacag la-aan ayay ahaayeen qof walba waxaa la dhahayay iskoolka caruurtaada waa inay timaadaa waayo lacag la-aan waay cardada waxaa la barayay wax walboo la baraayay dadka wanaagaasaa jiray wadamada qaarkood agaarahen ahaa ama dariskeen ahaa lacagaa lagu dhigtaa iskooladooda lakin iskoolkeen iskooladeenna lacag la-aanay ahaayeen bulaashay ahaayeen si qofna ma arteen aan loo takoorin qofna aan loo yasin qofna loo hoosaasaysiinin waxay ahayd waxaa la yidhi waxbarashada waa free ardayda caruurtiina keena wax ku barta taasna aad baan ugu faraxsanahay ana waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaatay aan ka mid ahaa waqtigaasna ma arte waqti wanaagsan ahayd kulley waqti aad u wanaagsan ayuu ahaa waxaan rabaa inaa t v soo dhawaab dhaho wuxuu leeyahay shalom ayuu soo qoray the boss lady long time laguma arkin siska soo dhawaab dadka gaalka soo gala dhammaan soo dhawaada magaca ciise masiix kusoo dhawaada tony iyo maxay ahayd bobby iyo all of you jesus name walaalaha soo wada dhawaada gadaal kasoo galay na salaamayo kulley kulley wadankii waxaa hadii la dhaho laga shakeynaa runtii sheekadiisa waxa waaye maxay ahayd meel taariikhdiisana aan ilaa beri aan wadeena haddaan ahno wax badan oo wanaagsan ayaa waddankii ka jiri jiray qurux buu ahaa uu fiicnaa wadda nabaduu ahaa dee haddaan dhahno waa ka shakeynaynaa ma dhammaanayso weligeed waa runtaa shaani way fiican tahay in dhallinyarada hadda jirta iyo dadka aan ka warqabin taariikhda soomaaliyeed in wax yar loo iftiimiyo si ay u ogaadaan si barwaaqo si dhaqankeena uu maartay iyo nolosheenii hore ee aad u wanaagsanayd dadka qaar waxay arkaan keliya picturka hadda yaalay arkaan lakin picturka hore ma arkaan wadankeenaasad soo dhawaaw asad aadan kuu soo dhaweyneynaa fiiri waddankeenna wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer afrika xeeb weynaan leenahay oo aan ka kulumaysan karno oo maarata ku raaxaysan karno oo laga dhisan karo meel maarata lagu dalxiiso waxaan leenahay laba webi oo waaweynaan leenahay oo bi maarata webi shabeel webi jubba oo dhinaca koonfureed soo mara oo beeraha lagu beerto waxyaaba badanaa la beertaa oo dibadda u dhoofin jirna xataa maarata frugta iyo waxyaabaha khudaarta qaarkood waddanka xoolo badan uu leeyahay geela ari lo iyo digaag iyo wax walba waa haysanaa waxaan haysanaa qeyb kaleeto oo iyadana macdan ay ku jirto intaasoo dhan waa waddan waado barwaaqaysan laakiin dadkeenii baa ka faa'iidaysan waay cimilada wanaagsan cimilo wanaagsan waa haysanaaha waddan wanaagsan waaye soomaaliya haddaa fiirisaan waxaan la-anahay keliya wax waaye nabaddii hore inay dib usoo laabato marka taasaan walaalaheena iyo asxaabtii iyo dadka cusub oo maarata soomaaliya waxba ka aqoonin aan u sheegaynaa si dadka waddankeenna uu yahay waddan wanaagsan laakiin dadkeenna annagaa isgaran la'aa annagaa isfahmi la'aa
waayo waxaan ku mashquulsanahay waxyaaba muhiim ahayn horumarka waddankeena intaan iska daynay baan dibadaha u soo cararnay anagoo naf raadinayna in waddan kale uu soo dhaweeyo oo waddankoodii ku noolaan oo kheyraadkoodii la qaybsano ayaga xorriyadoodii iyo maaragtay iyo barwaaqadoodiina aan maaragtay ay kala qaybsano keenina aan soo xumayna ama maaragtay aanan samaysan karin wax ka qabsan karin waa nasiib darro nasiib darro aad weyn waaye waa ku soo ducaynayna asad wuxuu leeyahay walaalayaal ii soo duceeya ayuu leeyahay ya bartoora sharciga ayaan sugayaa ii soo duceeya ayuu kusoo qoray meesha waa kusoo ducaynaynaasada waa kusoo ducaynaynaa qalbina kugu haynaa marwalbaba aanu kusoo ducaynaynaa wax ka xumaanayo ma jiro waxaawaa wax walba wanaagsanaana meesheenoo inaa u sheegtay walaalaha aad ayuu wanaagsanya waayo waxaa laga yaaba dadka saa sheegayso kale anaga caruurteen oo kale weligood maba ay arkinba soomaaliya ilmaha western ku dhashay oo dhan weligood may arkin waxay umaleen waxay maqleen soomaaliya hadday maqleen waxay umaleen meel oo laisku dhameynaa laisku dilaya meel argagixiso ah wax laisku cabsiya camal laakiin soomaaliya waagi hore siday ahayd adduunka meel lagu doorsan kar lahaa mal haddaa nabaddii hore noola soo celin markaan yaraa caruurnimadeeda waddankeena suu ahaa haddii lasoo celinaa runtii maanta ordaan ku tegi lahayn laakiin xitaa meel aan lasoo booqan karin ka waran dadkeeni anaga kristiyaanaba nahayba iska daa dadkeeni oo familkeeni oo iyagoo muslim inta fafadhiyo cabsanaya ya intaas sano aan tegin muslimiinta dhan yurub ay wada fadhiyaan kulligood 30 sano yurubaa la joogaa wax dib u noqday maleh dib baa loo noqonaya beenbeen ahayd mala noqon waayo maxaa laga baqaaya waxaa laga baqaaya waxa meesha ka jiro ayaa laga baqaaya waxa waddankii saa u quruxda badnaa u wanaagsanaa maxaa yimid markaas kadib nabad ma taalo shaani intaan taas aadin ka hor waxaan raba inaan u sheego walaalahayga waxaa ku taalay soomaaliya ama muqdisho kaniisad weyn ayaa ku taalay cathedral church oo aad u weyn oo la yiraahdo kaniisadda ugu weyn africa ina kamid inay tahay baaba dadka qaarkood ay sheegayaan kaniisaddaas dadka xoreyba u ahaayeen aniga waxaan maqlay qaar dad soomaali ah oo masiixiin ah inay geli jireen oo ku cibaadaysan jireen meeshaas iyada ah waxaan caddaynaysa in soomaali badan markaas masiixiyiin ahaayeen shaaniya bibleka waxaa lagu turjumay af soomaali 1972 waa isla markii af soomaaliga la qoray ayaa bibalkana lagu turjumay af soomaali taas waxay caddaynaysaa horumarka ay gaarsiisnaayeen dadka soomaalida masiixiinta ah iyo awoodda u lahaayeen iyo kartida u lahaayeen inay af soomaali ku turjumaan kitaabkooda marka taasi aniga caddaynaya itaa kulli qof walba uu dareemi karaa in taasi ay ahayd mid wax horumar leh inay u ahayd soomaalida masiixiinta markaas inay deganaa soomaaliya ama muqdisho deganaa kaniisada kalena way ku yaaleen baa la yirahdaa kismaayo braawe meelo kaleeta way ku yaaleen kaniisado waxaan aaminsanahay dad soomaali masiixiin ahna inay tegi jireen marka arrimahaas siday u wanaagsanaayeen waa ogtihiin kulligiinaba xaaladda sida isku bedeshay markii dagaalka sokoye u dhacay sax dagaalka sokoye waxaa sabab u ahaa dadkii qaar baa quursaday ama dhibsaday siyaad bare oo ay u arkaayeen inuu dictator yahay oo maarata xukunka 21 sano hayay oo dadka caburnaya dadka qaarkood caburnaya jabhadaa la sameeyey marka si isaga looga bixiyo waa la socotaan taariikhda intiina badan markii ay heleen inay ka bixiyaan oo isagana uu ka baxay waddankii ayagii jabhadihii qabsaday meesha waxay ku heshiin waayeen qofkii ama qabiilkii noqon lahaa kii maamulaya waddanka marka waxay haysteen balaanka hore oo ahaa inay siyaad bare ka bixiyaan waddanka markay ka bixiyaan kadib balaan b maysan haysanin ama qorshe fiican maysan samaysanin haddii ayagoo isku duuban oo qorshe soo samaysa imaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd waddanka noo hagaagi lahaa waddankana badbaad u heli lahaa laakiin balaan b may haysanin markii ay bixiyaan isku soo baraarugan dib isku soo noqdeen yaa madaxweyne noqonaya qabiil hebel wuxuu yihi anaa noqonaya qabiil hebel anuu wuxuu yihi anaa noqonaya kulli hub ay wada haystaan ayagaa iska hor imaada marka si qabiil walba qabiilkii macnaha ula dagaalamo si asaga xoog u yeesho qabiilna qabiilka ma xoog badna qolo walban ciidan ay hubay haysatay marka ayagaa madax isla galay madaxa marka ay isla galeen oo isdhameeyeen waxaa ka faa'iidaystay the vacuum ama maaragtay hawadii ay reebtay dowlad la-aanta kooxda macnaha mayalka adag ama maaragtay ya ashabaab ama kooxda ashabaab waa taqaana idinka laftigiina ajaanis heshay markaas ayagoo ugu faa'iideysanaayo diinta ugu faa'iideysanaayo oo dhahaayo waxa waddanka madeen kara keliya waa diinta islaamka aan dib ugu soo noqono ayaga laftigooda oo aan ka marnayn qabyaalad iyo qabiil aan ka marnayn sidaas u isticmaalaayo ayay diintiina kusoo gambadeen waxay keeneen marka inay waddanka kusoo rogaan shareecada islaamka shareecada islaamka aan ku dhaqeen ay yiraahdeen marka meel walba waxaa laga sameeyey gobol yaro oo maaragtay xaakimiin ah ama maxkamado saasay ku xukumayeen waddanka maxaa dhacay marka waxaa dhacay dad badan in maaragtay la dilay iyadoo loo adeegsanayo diinta qaar baa gacmaha laga jaray waxaa la yihi tuugay ahaayeen qaar baa dhagax lagu dilay waxaa la yihaha waysinaysteen waxaas marka la samaynaya shaaniya waxaa la keenayaa suuqa la keenayaa bannaanka si dadka dhan u arkaan waxyaabaha eega ay samaynayan si dadka loola cabsigeliyo oo la yihaahdo xukunkii shareecada islaamka ku dhaqmaynaya kaaliya fiiriya dadka dhan lasoo wada bixina alle isugu imaada meeshaas waxaa la samaynaya qisaas qofaa dhagax lagu dilaa ama qofaa maarata gacanta laga goynaa
marka dhibaato badan ay keenan dadkii waa u adkeysan waayeen waa arki waayeen maxaa kala dhacay shaane waxyaabaha kala dhacay waxa kamid ah kanis ha ee kanisadii burburiyeen waxay leeyihiin iyagana dad wax iska dhigan ilaahay yaqaano waxay leeyihiin shariica loo ayaan ku dhaqmay dhaqeena wadanka hadda kadib wuxuu noqonaa wadan 100% muslim ah marka kanisadii burburiyeen masiixiintii qaarna laayeen qaarna ay eriyeen oo meesha ugu soo cararay even muslimki ayay dhameeyeen waxa maalin bijidka lagu gowracay lagu hay gacanta islaafka la jiraayay ee uma badnaan maxay tahay masiixiinta already masiixiinta mar casirka hore aba lagu talo sii marsiiyay ka kala carreen meesha laakiin muslimiin bay ahaayeen markii dambe waxaa la sameeyey firqaba firqo inay tiraahdo waa kuwaas waa gaalo oo la dhameeyo marka dhalinyaro badan oo ku dhamaatay runtii dad badana gacmihii lugihii laga gooyay calool xumo waaye dadkan markii waxaas arkeen waxaa dhacay qalbi fuq ayaa dhacay gabdhihii waxaa lagu sameeyey waxaa loo xiray daahyadii ayaa lasoo furay jalaabiib ayaa la dhahaa tin iyo cirb waxaa laga dhigay inaan nahay maxay heeta sida afghanistan ayaa laga dhigay maxay heeta wiilashii waxaa la garwanyaasha qamiisyaa loo xiray shaarbahan xiira masaajidka maalin walba waxaa laidinku arko dadka waxay noqotay gumaysi waxay noqotay ilaahay iyo dadkii laba dhexdooda dad ka dhex shaqaysanaya ba cumishtara inay soo baxeen oo maxay tahay magac iskugu yaalay oo dhahayo anaga diintaama ku dhaqmeena dhahayo dadkiina waxay sameeyeen ilaahoodii ka fogeeyeenba because hadduu wuxuu dhahay qof walba dhahay ilaahan lugiga gacan goynaya maba rabo ilaahan qoorta dad ka jiraay ma rabo ilaahan walaalkay dilay ma rabo ilaahan maxay tahay maradan weyn ii xiray teendada ii dhex gelaanoo nool iduugay ma rabo ilaahan qamiiska carabka ii xiray ma rabo soomaaliya dhahayso marka maxay ahayta waxaway dhibaato badan wadankii markuu burburay runtii dhibaato badan ayay wadaadadii u geysteen especially kuwan al-shabaab ladhao u geysteen wadankii way qurmiyeen wadanki waxay ka dhigeen wadan afghanistan camalay ka dhigeen wadan waxay ka dhigeen duni kaleta ah dunidiis maxay ahayta 2000 sano ka hor camalay ka dhigeen dadka dhan si kale loo labisto af carabi ha lagu hadlo xaafadihii af carabiya u bixiyeen iskuulaadka af carabiya loo bixiyeen ilmihii iskuulka waa laga joojiyey markasta maxaa dhacay sanad guur kasta oo ilmaha markay qalinjabinayaan inay bambe inta isku xiraan ay dilaan ay dhameeyaan si aan loo arkin dad qalinjabiyey oo maxay ahayta wax bartay cilmi leh dhaqaatiir ama macalimiin soomaaliyeed inaan la arkin ayay ugu talagaleen marka way dhameeyeen waxay sameeyeen way badan yihiin waxay ahaayeen dad kolley muujiyey wejiga islaamka uu leeyahay waxay burburiyeen goobihii caweyska dhan sida shinamooyinka way burburiyeen garoomadii ciyaaraha way burburiyeen tiyaatradii way burburiyeen taalooyinkii waa la wada burburiyey wax walbaba waa la dhameeyey waxaa la yidhi wadanka waa inuu ahaado wadan macnaha islaami ah islaamka ma ogola waxaas futbool la ciyaaraya ma leh shaleem aan fiirsan karti ma leh hees la dhigasan kara ma leh wax walbaba waxaa laga dhigay ama waxaad tegaysaa masaajidka gurigaaga daaset wax kale u dhexeeya ma laha masaajidkan hadda amaan weysa waa lagu soo raadinayaa waxaa lagu weydiinaya sababta umaa weysa haddaadan xanuunsanayn waa lagu ciqaabaya bal ka waran sheekadaas waxaa dhacday wiila wuxuu iga shekeeshaane wuxuu yidhi maalin telefoona ii soo dhacay telefoonka waa arteen waa maqashaan muusika ku dhex jirta muusikadiisi marka la maqlay ringtonka muusikada marka la maqlay waa la qabtay waa la uleyey waxa la waa lagu ganaaxaya ganaax waa waa la garaacay waxaa la yidhi ka baxe maxaa lagu bedelayaa waxaa la yidhi aadaam ku bedelo ama ma aragtay cod carabeed ku bedelo ama wax kale bal fiiri waa bahdil waaye iyo maaragtay quursi dadkeenna lawada quursaday anyways waxay keeneen inay maaragtay bulshadii culays badan ay saaraan dadkii ay yidhahdaan ma sidan baa diinta dhabta ah markaasa waxaa la yidhi yes waa saas waayo kitaabka wax ku qoran ayay samaynayaan al-shabaabka waxay samaynayaan dhan waa wax kitaabka ku qoran qofkii tuuga ah gacanta lagu gugaa la yidhi kitaabka ku qoran tahay qofkii waa zinasizina lagu soo qatmo dhagax lagu dilo waa sidii ay sameeyaan qofkii jaajuus noqda oo la yidhahdo dowladdaas hebel iyo hebel u shaqaynaa waa la soo qabanaa waa qisaasna waa la dilaa waa sidii kitaabka ku qoran marka dhibaatooyinkaasay dhibaatooyin maahan oo runtii soo bandhigeen markay saa usoo bandhigeen ayaa dad badan ay baraarugeen oo indhaha ay kala fureen oo yidhaahdeen tani ma soconayso anaga waxani ma aha waxaan aaminsanayn ayagu waayo waagii hore maysan aqoonin sida dhabta ah laakiin wejigii dhabta ahaa waxaa soo bixiyay al-shabaab markaasi qaarkood intooda badan ee ka yaaceen kana tageen waxaa dhacday shaaniya marka in dagaalka uu socday dad badanaa jaanas u helay inay ka dhoofaan wadanka qaarkood waxay aadeen wadamada carabta ee muslimka loo yaqaan qaarna waxay soo aadeen wadamada yurubiyanka ama westernka loo yaqaan sida ingiriis maxa la yirahdaa yurub america canada australia wadamada gaalada u yaqaanaan ayay tageen laba waxay arkeen marka soo dhaweyn ayay kala heleen ya sax soo dhaweynta ay ka heleen carabta maxay ahayd marka wadamada islaamka ah ya ximaar inuu dhaho waa la xumeeyey
والفجي والعنصرية حبسية لو قري والأدونس ذي قبل هنا إلا محيط قدامين لقوا ذلك تو تاركون يرا وبلين هاي وأنا قاعد أسكله لا أنا قاعد أستع يا إماتي محيط يا ساس يا قار كله تنوح سوء آذين يورو بسوء آذين إيو أمريكا إي كندا إيو أستراليا وأكتين سلو سلوي أنا قاعد كمدة أنا قاعد سويد أنا إمانة وحنا لو سلوي سئات يا تقرح بدن أكبدنا يورو أنا وقولي هسنا قولي نلسي عروتنا إسقال نلوجي أنا جاي شقين راسين الشغل نسي نلشي أيق هستين قاب قاب كذا أي رادين إذن كنا أنا جانا المتينة معناها نلجوجا صح مركي عبارة عن جوننا وحن نلسي لا شيء وضن كان نلسي اللي إذن كنا وكميتين وضن كنا صح حقوق ذنك كلا تقوليها سوريشكا أيا أدنى لا هذاي حقوق ذنك يوروبيان وضنك كلها أيا أدنى لا هذاي وحلاقي ربع إن أورق أنتو حبك أنا جانا أورق منو آه احترام إيه نبض إلى جاهلة وأنت سكلي وحلو معنا شرد قوة هاد بس سنو لجوس الوي وأنا أجن هقار بدنا إن كل جسارين وناقص لسمي حمان دتك أجو بدل كوي سو الوي يا مركا قار وحسين نقدن كوفند من تلستيا لا يسين نقدن هاد أجو ميال أذك الدين تودا صح أيقوا باللعبة بين إسلام ماذا يكون حفافيان يورو يكون حفافيان أيقوا هدنا الله أقول هذا مساجد إني فرتان أو واحد دونا إكسميان أيه هدنا ما أرتى dibaatooyin kala tii xaaladaha kala ee wadaan kulay taasi waa arin kala tii markaan ka shakeysan doona kan hadal doona yaa wasii wada doona the boss lady channel kan walaal waa channel cusub ee waxa la Somali Christian TV Somali af Somaliga ayaa lagu sameeyay markaa waa channel cusub markaa don't worry kan habeen dambe Somali Christian TV ee waxaan kasoo galeena ki caadiga kasoo galeena oo english english laga dhigay kaas markaa kaasayn dadku u badan yihiin kanina waa channel cusub marka don't worry gadaal dambana way ka fiirsan doona sida amal buku soo qortay aw dadkii tiri caa walaashin ya wa anaga waa Soomaali kaliya af Soomaali aan qaybtan lagu hadlaa qaybta kale tan English lagu hadlaa marka hadan channel kuna wuxuu cusub yahay ya channel kuna wuxuu cusub yahay marka dad kale tan la qaybsada inay maartay subscribe sameeyaan si ay u ogaadaan maartay barnaamijyada halka aan ka bixineyno marka shabaab waxay sameysay waxay burburisay kaniisadii horta way burburisay kani walaalahi masiixiyiinta ahana qaar koodna way dileen قارنا ويك معنا ويك عرينا كم حسدان صح انت كل ما يسمينا حتى مسلمين تا كما بحسنين وحي سمايان وحي بربريان قبوره وي بربريان مالي ما عرفت اي املينا ان اي فكر كودا ام عرفت كود وانت ايغن وي بابيان marka waxay noqotay ashabaab iyo maartay kooxda islaamiga ah inay muujiyeen ay soo bandhigeen wajiga saxda ah ee islaamka markaas waxa dad badan inay ka baxaan muslimnimada ay keentay taasana sabab u ah hadda wadanka Soomaaliya inuu san boqolkiiba boqol muslim ahayn waxa sabab u ah dadka markay baraarugeen oo ogaadeen tan inaysan ahayn wadadii saxda ahayn wajigaas aad u xun dadka tusaan dartiis ayay oo kala carreen laakiin ciise masiix wuxuu leeyahay waa nolo sheeg kitaabka qudiska waa nagala digay wuxuu yiri rabbiga yohana 11:11 waxa ku qoran tuugu wax kale uma yimaado inuu waxado oo dilo oo haleeyo mooye anigu se waxaan u imid inaan nolosha haystaan oo ay badnaan u haystaan ciise masiix tuugu wuxuu ku wadaa waa sheydaanka waa kuwa magacyada kala sheegana magacyada ilaahooda raba dadka inay ku dilaan wax ka fakada ma la dadka hadda aan ka shakeynayno ma aha kristanka kaliya ateistada maxayd shiic ahaato maxayd muslimka farqo kasta ahaato dee wixii iyagaba kasoo horjeedo iyagaba ahayn way dhameeyeen dee waa taqaanay waxa ay sameeyeen qoladaasi marka rabbiga wuxuu leeyahay waa tuug wuxuu u maaday dhiig inay daadiyaan laakiin aniga waxaan u maaday inaan nolol heshaan noloshana aa buuxnaan u haystaan nolosha subuxdan waxa laga helaa ciise masiix hadii aad tahay dartan qof nagu cusub ama hadda aan maqlaysi meel aa u cartay aa garan laayd muslimka aad qalbigaaga mar hore ka goosatay oo rabtay inaad ka baxdo u kaala ciise masiix toobadkeen masiix aqbal noo raac jannada saas aan leenahay yaa marka dad badan ku baraarugo oo yiraahdeen maxay tahay waxyaabahan ay sameeyaan maxay sameeyaan shaani waxay sameeyaan waxbay dilaayeen waxbay dhacayeen burburinaayeen ayata dadiga aqrasayna waa astaanta shaydaanka ay muujinaysa shaydaanku wuxuu imi inuu wax dilo dilkii ay wadeen inuu wax burburiyo wuxuu bay burburiyaan laakiin farxadda taala waxay tahay ha qursanin mar walba waxa jira wada kale oo loo baxsada jirto kitaabka rabbiga wuxuu leeyahay aniga waa hadalka ilaah ciise masiix wakii rumaysto wuxuu leeyahay waxa idin siin doonaa nolol noloshana badnaan baa idin siinaya marka waa arin wanaagsan ku baraaruga in masiixiyadda maartay ka fikirtaan si ay u qaadataan oo noloshiina isku bedesho waayo nolosha masiixiyadda waa nabad in aad tahay duruun joogtid qofka bini'aadamkana ay ixtiraamto aakharna jannada ayaa lagu ballan qaaday marka qof markuu ogyahay destinationka meesha u socdo waqtiga dambe farxad ayuu ku joogayaa dadka nabad u siinayaa nabadgelyadaasna waxa waayo farxad badan dad u keenaysa iyo horumar ka taas in laga fikir aad buu ficnaa lahayd kitaabka quduuskan waxa ka heli kartaan internetka asoo af Soomaali ah la soo baxa akhrista maarta si aw u badbaadaan afkiinu ku qoran yahay waana jacayl iyo nabad iyo xariis iyo jidka jannada waaye
yes amin marka waxa laga yaba sida hadan sheegana kala dad badan hadda inay ku dhex jiraan situation ka noocaas oo kale taa ay isleeyeen waa mugdi meel loo baxsado malaha meel loo carar malaha ee xagee iftiinka igi jira iftiinku uu muuqan doona waxaanu akhriyay shaaya cutubka 9 aayada 2 waxay leedahay dadkii ku socon jiray gudcurka ayaa iftiin weyn arkay kuwii fadhiyay jiray dalka hooska dhimashada ahna iftiin baa u baxay anaga iftiinkii baan helnay walaalaha daawanay oo masiixiintaana iftiinkii way heleen ya anagan idinkan waxaan la rabnaa iftiinka inaa heshaan walaalahaygo iftiinkaas hela ya hallo sister hallo hallo hey mana hey hey walaashay walaalkay sodhowa sister waa fiican arabiga mahalle waa idin salaamay kulligiin iyo inta soomaaliyeed oo na dhegaysanayso waa idin salaamay nabad iyo naxariis korkiina ahaatay kulligiin walaashay maxaa la yiraahdaa aadan u dhuuxaayo markuu riina sheekeynayo soomaaliya iyo nabadda taala waddankeena aadan u dhuuxaayo aadan u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan maaragtay idinla qaybsado faa'iidada ay leedahay maxaa la yiraahdaa kala duwnaashada kala duwnaashada aadanaha kala nuucnuuca ah kala dhaqanka ah kala diinta ah haddii aad aragtid waddan ay ku nool yihiin dad kala diin ah kala dhaqan ah kala maxaa la yiraahdaa kala midab ah waddankaas waxa waaye waa waddan nabad ay ka jirto waana waddan dadku ay aaminsan yihiin nabad waa waddan ah maxaa la yiraahdaa waddan ay ka jirto isu turitaan iyo tanaasul ma fahamte adduunyada haddaa fiirisid waddamada dadka ay kala duwan yihiin hadda waddamada dimuqraadiyadda oo kaleeto haddii aad fiirisid waxaa arkaysaa dimuqraadiyadda hadda waa ognahay maxaa la yiraahdaa waxay leedahay xuquuqda freedom of religion waxaa la dhaho xorriyadda diinta iyo xorriyadda qofka inuu ha qofku inuu hadal uu maaragtay ra'ligiisa ka hadlo qofku inuu dhaleeceeyo wax oo kaleetood xataa diimaha iyo la dhaleeceeyo haddii qalad loo arko la dhaleeceyn karo wax walbaba maaragtay la faydaayo laga qaadaayo daaha meeshaas waxa waaye nabadaa ka jirto laakiin meesha ay nabaddu aysan ka dhici doonin weligeedna aysan ka dhici doonin oo dhiigu daadanayo waxa waaye meesha dadka aan u turi karinin dadka ka duwan dadka maaragtay nacab kala duwnaashada oo takooraya maaragtay qofka ka duwan waxa waaye markii ay dhaqanka waddanka ka jiro ama dadka badidood majority ay aaminsan yihiin aan takoorno qofka aan aniga camal ilaah u caabudinin aniga camal aana u labisanin aan aaminsanayn waxaan aaminsanahay diintayda aan aaminsanayn aan takoorno aan maxaa la yiraahdaa derbiga ku riixno aan maaragtay qofkaas ama maxaa la yiraahdaa aan baabi'ino wixii naga duwan oo dhanba problem waddanka noocaasa nabad kama jirayso hadda waa aragtay soomaaliya siday ugu faanayaan barabagaande weligeed lagu faani jiro waayo oo been ahna boqolkiiba boqol muslimaa nahay boqolkiiba boqol luuqadda soomaaliya hal luuqadaa jirto soomaaligu hal luuqad malahasoomaalida luuqado badanaa jiro oo maxaa la yiraahdaa lagu ahaan jiray intolerant waxaa maaragtay maxaa la dhahaa aan loo dulqaadanaynin oo dulqaadasho ay jirin oo derbiga lagu riixay lahjada derbiga lagu riixay dad maaragtay dhaqamo maxaa la yiraahdaa cagta hoosteeda la geliyey oo maaragtay la qariyo oo been maaragtay la sheego wax lagu faana ma aha yacni haddaa ku faanaysid hal luuqadaa nahay hal diinaa nahay waxa waaye dictatoraa tahay waxaana waaye mana awoodid oo waxa waaye iskuma kalsoonid adiga waxaad aaminsan tahay iyo dhaqankaada kuma kalsoonid markaasaa rabtaa maaragtay inaad wax walba aad baabi'isid oo adiga kaa duwan
ما فهمتي yeah. تاس ما عرفتي بروبليم اي كانت وحل وفانا انا ما اها وارنتا مرك وحوا وان هاد الصومالي ذا انا فهمنا الدنيا ذا اذنها ما عرفتي نولها نولها نول ما عرفتي اذنها human ما عرفتي human beings ذاك ما عرفتي اذنها نول وحيليين نقمة كل الدون صح وحلين دي مكل الدون صح ان وحلنا كل ركل الدون وحلنا محل ان different ethnic background yeah. ما عرفتي الى هين ما عرفت انه ما سمين اسكو ده مت منه ورنت ما فهمت وكل الدون هاي ان وكل الدون هاي مركه وحيابها وصومالي ذا ويكم مقنت هاي رنتي وحكم مقن فإذا نوجدتو كل الدونا الشدة وحدو سيسا وحل إرادة توريتان إيو محال إرادة تناسل إنو جرو ضدكو إنا إسكوكا وحل آمن سنتا يكوكا الصونتا وإسكوكا الصونتا هاي هدي آغن نينكا نينكا مارتي مسيحيقا أه أو آمن سن هدى ضدكو كلا نعنوعي وآمن سيهين إلهي كلا نعنوع عالو سهم إلهي صح إلهي إسكو ذا سيلو مثلا دذا هل إله آمنسن دذا دور إله آمنسن دذا إلهيال إلهيال أو فمنن إيو محال رذا مسكلن أه آمنسن محال ذا إلهية أم إله yeah. وكل دوانها إلهي سيكل النوع هالو فهم وارنتا ماركا نبضا إيو وناقة ينحريستا وحي كجرتا وودن وكل اسم كراه ورمركو غاري كراه كالدوناشا إن ميد كالدوناشا ميد والبن واسكو كالسوني يعني أذيك هدا ذكا سياس قورت وقل قويني اسكو ما كالسوني دين تاذك ما كالسوني وقورع سنة هرون تاوا وإن اسكو كالسوني تاد لها والي دور سنة وإن لغو دور صدو إن ذكا سياس كوكينتيد معها صح مثلا تاد أذيك أذيك ثانية ذيك دور سلين كورن أجعل كو دور سلين أما ذي أجعل كو دور سلين أو قصد حرك قرط لو بس حرك لا يدور جوب ما في عن وحش ما لا توين ووو كسمك كرتانو وكسمك كرتانو ها وحش في عن ما ها وعدون وحش في عن ما واب واب لو قف قص وحلاج مال إنتو جانس كوه عنده سنكو درا لجمع يا بوات ناق أو أمنين إن عب أما أمنات كنا عب أقول سوق شيء تورا رواية ده. ما دينك رتاها ساسوا. مركا وحواية دقة كنا وإنا فهمنا كنت ضد الصومال ذن هذي أنا عم فير شيء وحابو أركاب ضد أو وحابو بدلنا هاي أهم حالي رذا بريمتي ذي معرفتي يعني مسكح ذا مركي دم بين بلاينا نقول عذن أملاينا يا هذي أن تفي عن أنا هذا وحوب أربعة يو أركي وحوي وقتي قدام بلايا نوح حبستي مو مصيبة نوح حبستي أنتي مصيبة intolerance لدو intolerance يه hate hate نعيب نعيب ها نعيب مرك وحنا لبري وح النجد وان هدا صدق كسنة قدام بيه وح النجد وان لبعتين كسنة قدام بيه أما لبعتين شن كسنة قدام بيتي وح النجد وان أقدر إنا تكورنو إنا نعنا تكورنو أدلنا جدك إنا نعبانو ها إنا نلاش وديدنا صح إن معرفتي أنا عبورنا وحيابها صدق أنا وحاسس سبيد مركا إني ذي كنتي إن ديني وحاس ليس كمكسينين وحاس أنا أنا جاهل أنك آي وحر مكسيني وحاس هيا سبيد مركا إماضي وحاسس تا مساجد كآل سيجيرنا هيا مساجد كمركا أنا وحنكو أركي إن وذاتك وأنا جركي سو حائلنا قويس وأنا جمع ذو يهود الهبار كقال هذا إله جبي أمريكا إله ساسكلي إله جبي إله جبي إله جبي النعيب ربنا تذكر هبار وأنا ها قولي أنا كمش عن جوجنا واجد دم بمرك عن كل كتجي وعن صبرتي إن معرفتي عن شورتا إن معرفة ضد كلا قاضو إن مساجد كنا معرفة لسية العد كان يسدنا العد لسية قرنطة اللي قد يبو وحوى البون المساجد كعن شورتي الود يبا ضد كقال كلا قسو قاضي ها أيدي مركي دنبنا أد ولحق لي ما إن والبوا حبارنا وافيري دقن كوز وردت كان وضد القاض بضن أنا أنا مذوقة أنا أكو دين إهين أكو جنسية إهين أكو أفريكان مذوقة
ومسلم اه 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 وحالي ولا على ليه تيجي ولا على آذنة وحكله حقوق ده آذنة آذنها درد سلوس الويا كريا ها حقوق ده آذنة وحنا آذن هو ولا على لقاعد تيجي حقوق وحقوية ده إن ابنولاتي هدي هذا ودن كذا لقاعد صو بورس ده أو دجال إذا بتكي ما تقلب بده إنه أفران واجد دم بوحة وقاعد حقوق ده آذنها إن ما رت قدر ببضن إجران وأيه كلك ما ين يا صح أيوة ودن كلك ما ينقرب بس الشرعي وبيجربه شرعي أنا ودن كذي أقول كن ولا كرا وحكو بران كرا ليجت لي موادن كقوات موادن كقوات لا ليجت لي أيق عمل ودن كقول نشتي الله يعلم اللي ها ها أنا مرك وحن أجاهد كذب دور سنة كبعد مرك أنا يعني إله دم بأمارك إسكدو دو أو دين دم بكتي أو إلى هذا بواب الديدة ومركز لكن واقرسي جرب وقف صوت وعلق برسنا موقع مديك تيست أنا حتى أذنك حتى إلى إذن لما قيب صنين إنا نن إيتيست آه هاي إلى هذا بس كده دو بيبا هاي موقت واقرسي جرب وليجي موقت ووادن عاب إبواد حتى وادن بينان كرت حتى ومردن بانك مركا إن هدي عن فيدي وحن برتي مركا أنا يودن كيجي وهي دجال كات أذيك تبرشان سنة كهر مال حسيتو رجع وافكر مارت سومالي هو جي بايك جري الدين تشرع أذي وحس هاي هلاو هلاو ما لها ضد بكسر حق الله يا مونا وكوغاي وما سنت يا سفي يعني ودي حواي قبرتي اذا انه شكينيس يا يا فيرسن سو دو ربي غاك بركه وي لاف يو ها ولا الايجار على التليفون بي بي وحملنا قضاء اسكسر حق الله كلا ما ها يا وادي كرتها هاي نو مركه ولا ليال ادي كو دهران انا اني موادك كواد وقال كي دغ لكن ودنكي موادك كواد كما هي صوت ناغان صح مثلاً ها ودن كي يعني أقول إيش تي موادك كواد مئه نينك موادك كواد أصلاً تهوين إذا وان نصها فهي حقوق ده هذا نينك لمسني وليجنا لمسني مني وليجنا لمسني مناني تي مرك وحواية وإن أنفير إنه أنا وعسير جري مرك ضد كان حقوق ديا لأن هاي مرك سو حمق نجري هدي مسلم أهل هايين أفيقنا لهاد ها واحد مناد كان وادد وناد لكن إسلام لماذا يا كم قد إسلام هدو أهل هاي وابد هوجي بقى ماشي كده إلى هاي من نقطة على اللي دودن كان وهي كلهن إسلام هدي إسكش هذا لهاين ضد كان جنر يقول لهاين ضد في عمر دقن كودي إيوه محلي رادا سيستم كي وح معرفة لدوه and socialization kemar tu kau ke upbringing upbringing kuritan kuritan ababisko abmali iran ababisko wahaluguso ababwi allah ugejro wahwaye waina kuritan tustid o darbash dina ahdi lega bersedina akal uged wahwaye utur kafka waino sahwa unharis kafka ها أنا حري أطر يعني جانسي هذوك نربح حتى وأذت كيسة لين أكل وجد وهذا بامبرتي موقتا نربح شقفة هذوك وقفتة لمن كان لمن ككل وجد يعني وحوي أذت كيسة وينو أذت كيسة أطر سحوا يا وحبرت مسيحية وامن فلسفي فلسفي عجائب هواي واجد باني كان وارك فلسفي عجائب هواي لين عن قفكو قفت رباش لين عكلا وجدي ما فهمت ووح موقت based on Christianity لكن كان أطر أنك وحنيك ما كنت رتانك من نظر الجيرلز ما دت كل الدول أكون أوران لهين ود كان دي واسفكر موقت هاد كوران إني هو ده ده هنقول هاي وش هاد هاي maalinta ay ugu dambeysay wadaadkaas uu ila hadlo qofku ahaa jiray xataa dadka u turo oo qof fiican u ahaa jiray laakiin maalinta aan weydiiyay aan dhahay een adeer waxaan dhahay hadii amaka aan een kowr islaam had islaam hadii ahaan lahayn dadkan sas ahaan lahayn way fiicnaan lahayn jannada gila laakiin islaamki waaxna waa waagaan diinta bartay waxa way waa adoomaan ka dhigan lahayn dadkan aan dhahay adoomo kowrna ما فهمت؟ مركو حنا أنك دين تنا ما تيجي يسو إن لا ترودت كنا جدوان إن أن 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 احترام عن سينو أن نلاش هو أقولان وين أنك عمل كتجنو هديك الآن لي نوايد أنت كلنا أبطال ما كتجنو ساسوا صح مركو حواي وإن
الدنيا ده وش يكون لسنتهاي تولرنت إسكتوريتان إيه قفك آذنها هنا ولا لو أركتي وتكت محلتها إنكلودين ماركتي إنا مارت ما إكسكلوزس إنا كدكت وح إنكلودين محل في الصومالي محيط كرت كم حاشوا على كم الدرجة يا كم الدرجة كده ها قفك إنا كوسو درت تسمي الكذا أتصور لويسيد ما فهمت يا سيدنا لويسيد exactly كاس وينجا ما قنت هاي صح وينجا ما قنت هاي مركب حان إيه لهاي الصومالي ذا إن مال والبابا تولرن في إسكتوريتان كمش إيه تعالى مش أستان نبت على ضدك إيه كل دويه هي إنا برتان وإنا دن ها مسكح هذا وإنا تجلست ولا جاد دوين هاي سأبي كاد دوين ضدك إلى عبدان هذين الدين والبنا هذا عني وأكته إنسا أكته بين الديما هم برتا يتقم هذه خوري وحد إن ديمها وديمها وحواية إن أهدمه ما عرفتي كلا نوعيه ديمه قف البنا وعامسي الدين تيسا صحة أنا يقول أنا مثلا جيت صحة بودا وعامسي أسجين وصحي هاي كان إسلام كأمسان أسجين وصحي هاي أوكي صح أبيك هكو أهاتا لكن أنا قلها إبو قفل أبيك الصح وأدين هبيني مع الإسلام كصحة يا ساسوح يا إت أوكي إنه إسلام كصحيح هاي ضدك كوعدي أو أشياء ضدك قفك قاتنا ها قاتو كيرا ولا ها كتاقو إكساكتلي سوحا أغاتي قف والبابا دقن كأديون كمال والبها دافي رسيب إنا يديمها قف والبابا دين تيسا أي صح وطاي رون تاي تاي كوة كلنا أي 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 فاتا نو إيهين ساسي أمسيين ها رون تا ديلا إسكو ها رون تا ديلا إسكو شاوة ها سو مركب حواي أنا جا دي أنا ما أعرف أوف فكرة هذا أنا وقف مسيح يوكل وما هلا وحوا هلا وقف وما أعرف إذا قف ده كديمة هبارو كده ديمة وحلا جا مثلا religion historian ده كله ده أمي religion science ديمة مركب لا بارو دين والبابا رون أنا وسي كلها ده هاي لكن أنا جا وأنا أن تصو أنا أن أقول هاي واي أن أقول هاي قف قص إنه رون تيسا سب قرط هكو بيجو ترون تابا أنا تيجي القرط يبي جرتو أصلا نولان أوكي؟ يا سيدو وفي عن ساسوا وما هتنسين ها وما هتنسين كل جين إنترنت إجي سنة يسي أذن كنا شقذا أهي سين God bless you God bless you نبضنا صومالي إلهي هكذا يقو آمين آمين ذات كأن أنا برتان محلي هذا إسكتوريتانكا دون شذا أذن هني ولا ليهين وحصل لنا إلهي ورجينا آمين إلهي هايدن بركي كل جين كون إلهي آمين سنين حتى إلهي هايدن بركي آمين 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 ما هتسنة تسنة نبدي أرضا وما سلامونا God bless شاو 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 أبي كامل يا يا واو amazing يا منو وما هتسنة هاي أبي وما هتسنة هاي وحبذنا نوشة كيسي وأركيسان قفل باب وحواء وحواء هستا خبرت بو هستا خبرت دي سنة واستعمالنا أدبو في عنتها وحا أد لوغو هاد لاحد مانو ايك هذا شو حكم إذا اتردى اي معناها تولرنت وحواء اسكدول غادة شو وانا رنتيد سوماليا اما سوماليا لنبا مي غانان امارتا قفكا انو كاد دونان كرو مبقى من سنبا وحانا ايق دون ودوا انا كالليحيو واتيدا سيدا إذا إسا آنيق آنها إنا آهاتو ساني ولا بيسنا ولا بيسو ساني وهاد لا وهاد ساني ما عرفت وحو قبنا وقبا هذا السمين كنساس أنا هذا سكروب مني نقلحهم صح وأنا أقول لبضن تحسن وحي كنيسة إنه بتقولي لا أنا كنيسة وايو ضد بضن بقورس نيسة أدنو ألو قورس نايا ضد بضن بكهر إيمان نيسة فكر كودة أدنك هاي ولا كهر إيمان نايا مركا هدي أدو دول قادين كرين وحكلي أسمين كرتوا عوا ضد كإنا الله يسوع ضد كأنه مود لين كرتيد سأقول وح في عين لسكو ترى لسكو نحرسته لسكو دول قاته لسكو تناسله تناسله كأدم وجعل عشان يوقف تناسله وحواي لا بقى فوق الفكر دون إن ما أحد حسوا إمادان. السفر كان. يا هذا سايشك تمونا وحواء وده ماذا يوروب أنت بدنا نبض وحقو قارن وحواء إسكو تردى. هذا دافي رسا أنا جو حنجونا إنجليزكا ودن كان إنجليزكا قلها بارلمانكا وحاكو جرا ودن والبا نوع والبا. نو والبا وحقو كسجدا على را جروب كسجدا. هذا نمر كان مش ودي إمادان وما حد لايان سجوني سجودة وهلا محاود دك ونكسن. إذا بلشوا والبا لكين أيو. oo laga dhigaayo inay ka mid noqoto bulshada weyn si maarta wax isku qabtaan la ilaaliyo nabadgelyada dhaqaalaha la ilaaliyo ciidamada military la ilaaliyo waayo isku wadan wada joogan haddana ka wada dhaxeyso
taasadan garan weyna anaga bina adinudan garan laanahay marka marka anagu ku gudi jirna marka in Soomaaliya aysan boqolkii boqol hadda aysan muslim ahayn waan wax arnaa oo aan ka soo hadalnay ee maartay dagaalkii sokeye ka hor seen Soomaali ahaan jirtay ee dagaalkii sokeye markuu dhacay iyo alshabaab howlahay qabatay waxyaabo xuma ay sameeyay dhibaatooyinkii iyo wajigo ay muujisay ee islaamka hadda say tahay xaaladda marka hadda maxay u leeyihiin wadaadada Soomaaliya boqolkii boqol muslim maaha waxay arkeen waxba aad u badan waxay ogaataan teknolojiyada aad bay u ballaaratay horumar weyna la gaaray internetkana aad buu dad badan u saaciday waxaa soo baxay maartay waxyaabo badan oo u faa'iideynayo dadka diimaha faafiyo inay diimahooda faafin karaan inay sheegan karaan kuwa ayaga yihiin diin keliya maahane qof walbaba wuxuu aaminsan yahay ayuu la soo shirtigaya waa suuq furan oo kale qof walba uu soo macnaha oo beec geynaayo wuxuu asiga aaminsan yahay iyo wuxuu asiga aaminsan yahay iyo wuxuu asiga rumaysan yahay marka waxaa dhacday Soomaali badan inay Yurub yimaadeen qaarkood Yurub masiixiin ku noqdeen qaarna Afrika masiixiin ku noqdeen qaarna horay u ahaan jireen Soomaaliya kuwii way isbiirsadeen marka marka waxaa dhacday shaaniya masiixiin badan marka Yurub inay ka kaceen oo ay bilaabeen ayagana inay macnaha internetka isticmaalaan sida annaga oo kale hadda oo internetka fadhina oo banaanka u soo baxay oo sheegaya kuwa ayaga ay yihiin dadkana la qaybsanayo rumaysadkooda rabbiga maxadda leh iyo dad badan oo waxaa jira xitaa maxay tahay dartaan ilaahlaawayaal ah xitaa banaanka u soo baxeen oo ETS ah annaga kulli marka banaanka u soo baxnay waxay ahayd wax ku noqday shock wadaadadii muslimiinta ee waddanka oo dhan ruxay markaan soo baxnay laakiin dhaheen dadkaas hadii la arko hala dilo waayo waxay dhan waddanka waa inuu ahaado boqolkiiba boqol muslim lagu hayo laakiin sanadba sanad ka dambeeyey annaga keliya kuma ekaanina dad badan ayaa soo baxay kuwa badana soo baxay kuwa naga horreeya soo baxay kuwa naga dambeeya soo baxay kuwan xaamisanay kuwa xaamisanay banaanka usoo baxeen diinta doonaan haystaan marka markaas waay markay dhaheen boqolkiiba boqol Soomaali muslim maaha hadda boqolkiiba soddon diinta way ka baxday ayay dhaheen marka ilaahay ama hadda iska leh waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka ka baxay islaamka in aad maaragtay kulligiin inaad is aruursataan inaad is walaashataan inaad u duceysaan kuwa idin neceboon oo dhaarnaya xitaa anaga soomaalida kale muslimka xitaa waan jecelnaha waa inaad u duceynaa rabbiga wuxuu leeyahay cadowgiina jeclaada u duceeya kuwa idin neceb wax wanaagsan u sameeya maxayahad kuwa idin xumeysa u noqotaan caruurtii ilaah uu raalliga ka ahaa marka annaga kan believerka kan masiixiga ah iyo kan ilaah laawaha ah iyo kan ateistka kulli waan jecelnahay rabbiga jacaylkiisa naga buuxa dartiisa ilaah ayaa wuxuu rabaa dadka dhan inuu badbaadiyo dadka dhan inay nolosha helaan kulligood inay jannada soo galaan taas ayuu rabbiga wuxuuna leeyahay mataayo sidaan u akhriyo laatiin sijeed aayadda sagaal iyo toban laatan waxaa ku qoran rabbiga ciise masiix wuxuuna leeyahay haddaba taga oo qurumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca aabbaha iyo wiilka iyo ruuxa quduuska oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray oo bal eeg hadii goor ayaan idinla joogaa xataa ilaa waqtigu dhammaanayo rabbigeenu wuxuuna leeyahay baxa qurumaha iga gaarsiiya jecelkeeda u sheega inaan jeclahay aabahood oo jecel oo u yeeraa inaan ahay maaha mid cadaab iyo mid qabri kugu yeeraa mid raba inuu kulumiyo mid raba inuu maxay ahayd dhib ku wada forno ku wada maalakin waa ilaahay jacayl raba dembi dhaaf inuu ku siiyo marka ana waxaan la baxa dadka dhan gaarsiiya sida ayaa idiin soo gaarsiinaya walaalayaal maanta haddii aadan aaminsanayn ilaah ku jecel inuu jiro wuu jiraa walaal kitaabka quduuska akhriso annaga nala soo xiriir masiixiinta kale la soo xiriir baraha bulshada aa kula kulmaysid ilaah uu ku jecle uuna ku yeero wuxuu rabaa inuu dembigaaga dhan dhaafo wuxuu rabaa inaad jannada uu ku geeyo jannada aa noo raacda ayuu rabaa marka soomaalida oo dhan way soo baxeen de markii hawshan ay bilaabatay ee qof walba wacdi bilaabay ee qof kasta uu bilaabay maxay ahayd xitaa ilaah laawaha kana uu geesinimo uu yiraa anigu ma aaminsan ateist baan ahay dhaho kii kristaanka dhaho anigu kristaan baan ahay kuw kasta wuxuu yahaa uu sheegtay dee muslimka baa sheeganaya muslim baa ahay maasha allah bay ku hayaan anaguna haddaan anu kristaan baa nahay maasha masiix kristaan baa ahay waa inaan dhihi karaa ateistka waa inuu dhihi karaa anu soomaali baa nahay muslimihii masiixina wuxuu rabaa yuuna aminsan waxba duuna aminsan xitaa wuxuu rabaa wuxuu dhihi karaa ilaah maaragtay haddaa aaminsanin xitaa weli soomaali baa nahay ya isagana waa welcome marka sidaa darteed ayay wadaadadii isku waasheen ee hadda dhaheen waddankeena boqolkiiba boqol maaha muslim waana ku faraxsannahay laakiin kuwa khatarta joogo kuwa wadamada khatarta jooga oo u malaynaya in nasadooda dhib gelaysa haddii lagu ogaado inay wax kale rumaysan yihiin kuwaas inay is ilaaliyaan oo nabad ku noolaadaan oo maarata sida ay ku badbaadin karaan nasadooda ku badbaadiyaan laakiin qof uun hadduu joogo wadamada yurub oo kaleeto oo xor ah haddii uu awoodi karo in maaragtay uu masiixiyadiisa ama rumayskiisa uu sheegto wuu sheegan karaa kan ateistka ana xuquuq ba u leeyahay inuu wuxuu sheegtay uu yahay asagana uu sheegto marka sida qofka muslimka ah uu u rabo inuu diintiisa faafiyo
ayaa anagana u rabnaa inaan diinteena u faafino masiixiyadeen faafin marka waxa hoos imaanaya meesha waxa dimoona ay ka hadlayso isku dul qaadasho isku turid inay jirto marka sa adiga u rabtay in lagu turo oo lagu dul qaato marka dadka wacdinaysid saas baa rabnaa anaga marka dadka wacdinayno in isku turid ay jirto isku dul qaadasho ay jirto anagu waa ku wacdinaa wacdinka ku soo gaarsiinaya hadaa doonta qaado hadaa doontana qaadanin anigu kuma qasbay marka xor waa inaan u ahaanay kuma qasbay aniga adna dadka ha qasbin marka xorriyadda saarbiga uu nisiyay waxaan leenahay marka anaga baxan ilaa qurumaha dhan xirka dhiga waxaan rumaynaynaa oo dhabka dhigaynaa qurum macnaha sharciga uu rabbigeen uu noo jiday in anaga aan sameyno marka qof walba masiixi ahna waa arin u taalo hadii rabbi uu ku leeyahay tag oo qurumaha dhan xirka dhig waa inaad dhaqaaqdaa tagidda kaliya ma aha in qofku uu lugeeyo meel aado laakiin waa inaad wacminaha qofka adiga aad tahay dadkana u sheegtaa waxaa sheegaysidna ma aha adigana aad sheegaysid laakiin waa inaad sheegtaa rumaysadkaaga ciise masiix wuxuu yidhi marka ruuxa quduuska idinku soo dega aniga ayaad marqaati ii noqonaysaan buu yidhi waa marqaati waxa uu noqonaysaa kan ku badbaadiyey marka badbaadadana waxay ku jirtaa in la rumaysto ciise masiix kii isaga rumaystaa ayaa helaayo jidka toosan kii isaga rumaystaa ma lumi doono wuxuu lahaan doona nolosha mujeeda marka taasa anagan u joognaa hadda sidaa iyadoo ay tahay ayaa walaalo badan anaga aan ka mid nahay ay wacdiyaan masiixiyadda baraha bulshada ku wacdiyaan iyo siyaabo kaleeta u wacdiyaan waana sii faafaysaa masiixiyadda mana sii ahaanayso islaamka hadda boqolkiiba boqol ma aha ayay dhaheen inta sii harsanna way kasoo dhaqaaqayaan waana kasoo dhaqaajinayaan anagna sidaan rabnaa sidaas ah waayo rabbigaana wadnihiisa ayaa wuxuu yeeshaanay u rabaa in dadkiisa dhammo oo badbaado oo ay runta gartaan marka runtaasaan la rabnaa walaalaha inay gartaan runta maxay tahay marka runta waa hadalka ilaah hadalka ilaahan waa ciise masiix marka runtaas waa runtaan u rabnaa walaalaha rabnaa inaan u sheegno aan gaarsiino ciise masiix isagaa wuxuu dhahay aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha qofna aabaha uma yimaado jidkay ku yimaado maahan waa ciise masiix keliya kan lagu badbaadayo walaal laakiin haddii aad maxay ahayd aad muslim tahay xitaa anaga waan ku jecelnaa kusoo dhaweynayna haddaa atheist tahay waan ku jecelnaa kusoo dhaweynayna diinta doonta haddaa aaminsanta spiritual waxaa doonta aaminsana anaga kusoo dhaweynayna annaga waajibkana saaran waxaa waaya inaan ku jeclaano iyo in aan maxay ahayd kuu sheegno ilaah ku jecel laakiin qasab ma aha masiixiyadda maaha qasab masiixiyadda maaha haddii kii ka baxo hala dilo hala gooyo halaga dabatago la dhahayo ma aha ma aha sida maxay ahayd muslimka oo kale maanta kii ka baxo o dhan mindiya lagu daba erinaa ma aha masiixiyadda waxa waaya xorriyad waay xorriyadaa kusoo gelay xorriyadaa ku joogay ilah wuxuuna siiyey xorriyad xorriyadaada qofna yuu kaa qaadan waa inaa aamintaa ilaahaaga runta ah kii aad maxay kitaabkaa ku qanacsantahana aa qaadataa meesha umalaynaysa sax inay kugu jirtana aa raadisaa adiga qof weyn waa inaad iska baartaa oo ogaataa waxaa ku qanacsantaha aa qaadataa kule anaga jidka waxaan aragnaa ciise masiix jid kalena ma aaminsan inuu jiro laakiin adiga xor baa tahay maxay ahayd haddii aad wax kale aaminsan tahay still waan ku jecelnaa adiga hana nicin adiga hana eryanin adiga hana colaadin adiga hana dhibsanin waayo soomaali baan wadanahay gacmaha inaa isqabsan iswada jeclaano waayo ilaahayna wuxuu yiri kitaabkii hal ilaah baa jira kulley waa isku wada raacsana musan ahaa masiixi ah haddaa atheistaha waa gooni oo ilaahay ba aaminsana lakiin inta ilaah aaminsan waa isku wada raacsanya hal ilaah inuu jiro ilaahaasi wuxuu yiri dadka dhan waxaan ka sameeyey araggayga kulli waxaan ka sameeyay aragay kan xun iyo kan fiicana qoraxdii roobkaan siiyaa annaga dhan walaalaan ahay aadam iyo xaawaan ka wada imaanay inaan isjeclaano gacmaha isqabsano waa fikirku waa kala duwanaan karaa diintu way kala duwanaan kartaa laakiin midba midka kale respect iyo xushmo iyo jacayl iyo wanaag inuu ugu yeero ama ugula sheekaysto ama uu kusoo dhaweeyo ayaan anaga ku baraarujinaynaa walaalaha gadaalka imaaday haddaa nagu cusubtihiin waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan youtubekeenna si aad u ogaataan waxbahda somali christian tv mar walba ay soo bandhigaan gambaleelkan u rixiso si aadan maaragtay aadan u mogaanin dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha anaga aan samaynayna mar walbaba marka waa ognahay soomaaliya dhibaatooyin badan inay soo martay soddonkan sanad ugu dambeeyey soddon ku dhawaad waaye problemiya iyo dhibaatooyin iyo maaragta qallaaso iyo dagaalo waxyaaba badana ku dhex jira marka waxaan anaga aaminsanahay in dadkii ay ilaah ay ka fogaadeen waxaan aaminsanahay inay dadka ilaah ay ka tageen waxaan aaminsanahay in waddo qaldan ay ku socdaan waxaynu akhrinayaan marka taariikhdii labaad cutubka toddobaad aayadda afar iyo tobanaad waxay leedahay haddii dadkayga oo ah kuwa magacayga loogu yeeray ay is-hoosaasaysiyaan oo i baryaan oo wejigaga doondoonaan oo jidadkooda xumaa ka soo noqdaan dee markaasaan samada ka maqli doonaa oo dembigoodana waan ka cafiyi doonaa dalkoodana waan bogsiin doonaa waa ognahay dalkeenna dhibaatooyin badan inuu haysto ilaah hadduu rabo haddaa rabtaan dalkeena inuu bogsiiyo hadduu nacfiyo inuu nacafinay wax ilaah inaan usoo noqono inaan is-hoosaasaysino aan jilbaha dhulka dhiganno aan ilaah dhabta ah gacmaha kor uu taagano oo aan idhaha ilaah danoodi midhaaf dembi ayaan dhexdeena iska galnay adna dembi aan kaa galnay nacafi haddaan sidaa garano oo wejigiis aan doondoonno ilaah wuxuu leeyay waad maqli doonaa waan idin caafiyi doonaa waan idin bogsiin doonaa marka taas waxay inaga taha talay inaga taha walaalaha aan rumaysnayn masiixiyadda inay ilaah dhabta ah ay u yimaadaan ilaaha jecel ayagana jecel waddankoodana jecel dadkoodana jecel si ay
badbaado helaan inta adduunka joogan oo nabad ugu noolaadaan iyo farxad fiican aakhirna jannadiisa ay u tagaan jannadana kuma tageyno shuquladeena iyo amaladeena laakiin waxaan ku tageynaa waa macnaha nimcadiisa in xariisiisa iyo jaceylkiisa aawadeed ayaan ku tageynaa anagu aqbalnay nimcadiisana waa rumaysta qadarka ilaah ciise masiix hadalkiisa inaan rumaysano aad bay ugu wanaagsan tahay saan badbaado wadaan kulligeenaba ayada inta ugu horeysa shiino maxayta aan aad u jeclaaday haddii dadkayga oo kuwa magacayga loogu yeeray ya isoosiisiyaana laga bilaabo yaa magaciisa loogu yeeray masiixi haddaad tahay magaca ilaaha lagugu yeero waxaa lagugu abtiriyaa ciise masiix christ jesus waay christiana tahay christian waxaa waaye masiixi masiixina waxaa waaye magaca ilaahay maxay ahayta jidkiisa loo maraawa hadalka ilaah ayaa lagugu magac daray kuwayga uu yiri codkayga maqla kuwayga ha isoosiisiyaan ale marka masiixiinta meel walba joogaan waanada shiino ayaan maxayta aniga waanada saan idiin soo jeedinina labadeenaba oon leenahay dadkii magaciiga loogu yeeray u yiri kuwaasi waa kuwa yaqaana ciise masiix waa kuwa magaca ciise masiix ku abtirsanaya kuwa kuwa ilaah aabbaha ah ee yahwe ilmihiisa ah isoosiisiyaa la yiri duceysta waddankiina dhan caafinaya soomaaliya dhan kitaabka waxaa ku qoran 10 qof hadday isku maxayta oo xaq ah magaalo laga helo waddanka dhan barkoobaoo kubadbaadaya soomaalina waxaa aaminsanaa maanta masiixiinta inaan xisaab lagu gaari karin intaan anagana qaanaama xisaabin karinba macdala intaan aqoonin oo ka badan ilaah yaqaanan way badan yihiin marka ma garan karna inta ay la egyihiin iyo cadadooda ilaah unbay u xisaabsan yihiin haddii aan isku imaano 10 qof oo keliya naga mid ah oo isoosiisiino oo isla ducaysano oo ilaah u barino waddankeena waddanka dhan ayaa caafimaada waddanka dhan walaalaha way isjeclaanaya nabadaa helayna dadka dhanna way toobad keeni doonaa masiixi wada noqon doona waayo jid kale lagu badbaadaya dee maba jiraba ya hadii qof uusan haysanin su-aal ama maaratay soo qori kartaan hadaa rabtiin inaan kaga jawaabno hadday jiraan su-aal haddii aysan su-aal jirina waa iska gabagabaysanaynaa marka waa waqtigii dambe ya anaga qaybteeni waa dhamaysanay rabbigaa mahadleh haddaa su-aal noo soo qoraysa waa idinkaga jawaabeynaa qofkiina soo wici kara hadii uu rabo hadda uun soo wici karaa laakiin haddii aysan jirinna waa dhamaynayna haddii rabbigeedna ya nimcada rabbigana ciise masiix iyo jaceylka ilaah iyo wehelitinimada ruuxa quduuska ah dhammaanteen hanalowda jirto amen nabadee dhammaantiinba bay.